haddii aan arrintaa laga digtoonaana, runtii waxaa dhici kara wax khatara. Wararka aan helayno ayaa ah in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland jiidda hore oog Salinta Qori Lugud ilaa Ceergaabo la qorsheeyey in weeraro gaadma ah lagu soo qaado Britole, iyagoo aaminsan in ciidanka qaranku gabi ahaantiiba uu ku jiro dabaaldeg. Arrintaasi oo aanu soo helnay wararkaasi oo la isleeyahay halkaasi kaga qabsada, waxaa hub yaala hoy arrintaasi ha laga digtoonaado. Muuqaalkiiga waxaad iga gaarsiisaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ku sugan jiidda hore kow en madaxda Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo cid kasta oo ay khusayso, fadlan u sheer garee. Markasta oo aad sheer garayso ama aad la wadaagto, waxaad heli kartaa cid ay digniin u noqoto, ama ciidan ha noqoto, ama qof mas-uula ha noqoto, ama in arrintaasi laga diyaar dargaroobo heegan buuxana la galo oo lagu mashquulsanaan xaflad iyo dabaaldeg, keliyata calankana taa lagu haysto, qorigana taa kale lagu haysto. Anu gudagala barnaamijkayga sheer garee, xoogna u gaarsii dadkaaga. Waxaad ogtihiin fariisimada hore ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ah, kaasi aad buu u fadhiya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo aad u fara badan, ilaa iyo buuhoodla agteeda, ilaa iyo carada Ceergaabo intaa u dhaxaysa ciidanka qaranku fariisimo aad u culus buu kuleeyahay. Haddaba yaan la hilmaamin in nimankii huwantahay aad isku soo hubeeyeen oo ay taagan yihiin meesha la yidhaahdo Salinta intan ilaa iyo Guumeys, Ceergaabo meel u dhow Faqi Fuliyeeyo intaa, dhankan kalena waxay taagan yihiin aaggan Qori Lugud, way u dhogeen. Haddaba nimankii waxay aamineen in Britole ay tahay fursadii ugu qaalisanayd ee ay ku weerari lahaayeen xilliyadan oo kale. Ilaa iyo 2007 intii ka dambeysay Soomaaliland gobolkaa fadhiday, markastoo ay 18 May dhacdo, gaadmay samayn jireen. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland markaasi wuu diyaarsanaa oo wuu hubin jiray, wayaaci jireen oo dhinaca Puntland waxba laga soo qorsheyn jiray. Maanta taatikadii waa la bedelay. Halkan Qamar Suugaani bay fiimo qowjee nagu soo sawirto shaqooyinkeedii weeyey. Halkan kalena firdhiyaa layidhi iska dhig, yaan la moodin ciidanka qaranka in la weeraryo, waxaane Talyaan iyo meelahaadu iska qabo, kolkooraba iska magacyaal baatee, garaadada iyo waxna silent ka gala baa layidhi. Waxanba ka dhiga cid aan weruhayn xilliyadan oo kale, mee calanka yaraa dameerka la yidhi jiray, aaway wixii yaa qariyey, meeyo bahashay dhul baanu xaadhanaa, iyo wixii oo dhan war nimanku intaad ragga iyaguna kugu soo maqay. Haddaba maxaa dhici karaa? Inta sanad guurada aynu ku jirno dabaaldega 18 May way ka duwan tahay sanad guurooyinkii hore, sababta oo ah 18 May-dan qaranimada Soomaaliland baa kaftan la geliyo la yar taataatay. Dadkii reer Soomaalilandna gebi ahaanba caruur iyo ciroole, rag iyo dumar, waayeel, ciidan, ganacsato, arday, looma kala harin mar keliya sidaa loo soo dareero la yidhi khalqiga Ilaahay. Waddan kasta oo qof reer Soomaalilandi uu jooga isna waa laga xusay. Soomaaliland maxay noqotay in la yidhaahdo dalkayaga eega waanu jecelnahaye ninkii safaad naga gelinaya u haysta xisbiyadan isriyadiyan iyo waxaan inaanu reera u kala jabnay, in qaranimada iyadan iyo waxaan kaftan laga aanu wiiqsanay, iyo waxyaabahaasi baa la eegay. Berrito waxaa lasoo bandhigayaa haddii uu Allaha awoodi la yidhaahdo cududda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ee ay kuwa beenta manaafaca, sida ay yidhaahdeen ciidankiibaa jabo hubkiibaa la qaaday. Haddaba Hargeysa, Burco, Buurama, Berbera, Ceergaabo, meel kaste way marayaan ciidankii iyo dhammaanba oo noocyadii kala duwan, iyaguna maalintaa waxay rabaan inay dhaawac kugu dhuftaan aanad ka dhaqaaqin, in ay kugu dhuftaan oo yidhaahdaan maanta waxaanu kala wareegnay Soomaaliland. Intaasoo huba qaabka loo qorsheeyey haddaba aan eegno, si aan loo oran Soomaaliland idinkaa weeraray oo ciidanka qarankii oog joogaad weerarteen oo Guumeysta aad ka dhaqaaqdeen, marka hore waxaa la qorsheeyey in magaalada Ceergaabo, maadaama ay degan yihiin meesha suuqoosi xagaale aad uma kala aqaano Ceergaabo, laakiin inta ay degan yihiin qoladan hartiga ee yar ee magaalada ah,
إن مجالد إن تايري كده جيهين إن علنكي إيه وحيابة كتاجان علنكي رأي دمير كوسورنا إيه خات مسج إيه وحاسيني كتاجان سعيدا كبوليس كسومالي لان إيه إسكورد عن تبدينا وير لقرشي وبريها بهوب إيه بلاي إيه وحصل جوجري مال حاسي كده بنهوب كلقاته إن وحي لقرشي لقول رفتو إن تعيدا كقرن كيه وحبا جرمني حاجة على إذا حاجة نجوميس لقى رفتو een niman gaadmaa la sameeyo oo intii guumays iyo meelahan u soo dhukusaan ka dhex bilaabo oo dabeedna markay sida u dhacdo lagu kala yaaco baryahanba waxay qorsheeynayeen hub iyo balaayo iyo meelay ku aasaasayeen aagan ilaa iyo intay marmarka qaar waxa lagu leeyahay soo dhaafaan een oo iyo xagano iska dhigaan niman xoolo dhaqata dad Soomaaliland waa dad goba een way ogyihiin dadkan inay dadkoodu yihiin een ma oranayo wariya qoloma taa dulbahanta tahay noqon ma oranayaan iyaga qof isaaqi hadii uu gudbo way dilaan ama hawaalnaado ama ganacsada haado ama geela la arooro mid iyaga u raxleeyo oo dabada u lulow deeq meeshaasi taga mooyaani laakiin nin caadiya oo ganacsi iskuma socdo waxba iskuma socdo laakiin iyaga dhanka ugu baabuur bay soo rartaa waxba soo rartaa inta berberi wax ka soo deystaan buu hooday geeyaan way la noolyihiin dadka waa gobonimada iyo Soomaaliland inay dowlad tahay qoladana iska tahay jabhad waxaasna ma eega Soomaaliland way ka balaarantahay si kasta ha ahaato laakiin niman bay iska soo dhigeen geel jiray iyo ganacsati iyo bilaayo waxa la sheegay in meelaha wax ku aasaasiyaan dadka qaar waxay raawaan sixir laakiin sixir waxba kama qaado system iyo dowlad sixirku wuxuu sixraa laba qof iyo qof iyo ma aragtay dad family oo isqabay waxyaabahaas kale laakiin nidaam iyo dowlad iyo askar waxa yaala boobool lagana baqan ta mawduuciga marka aan ka hadli doonaa almuhim raxmad baalidane ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland xadig toonaada bari waa lagu soo maqay waan idinka digannaa ayaan dabaaldeg u inala fogaan ciidanka qaranka waan ognahay heegan bay ku jiraan waana isku filan yihiin waana wixii halka yimaada way dhalaalinayaan waan ognahay laakiin haddana waa digniin miyidhiihiinni baan nahay waa inaa wixii jira laydinla socodsiiya waa in aan la seexan dabaaldega iyo farxadda iyo waxan inta lagu socdo ama aroorta hore lasoo toosayay nimankani isleeyihiin qolay waxay leeyihiin qorshayaal ah shanta aroornimo baa inu ka dhex bilowno kuwo kale waxay leeyihiin may saddexdaba qolo kale waxay leeyihiin aroorta markuu waagu baryay inta la qurqurayo analiska markaasi gaarka la adkeeyo hubkii ciidanku saaha u gaashaanaado habeennimo yaan la seexan een sahanka iyo sirdoonka iyo dhaqdhaqaaqa iyo wixii aagaa lagu arko bisad hadday shaqo tiraahdo BM qabadsiiya waa in la ololiyo oo waxaan kuuli meesha wixii ka dhaca la yaabo hadday talaabo soo qaadaan guumeys dabka saara oo yaan la arkin hadday suuqa hoose iyo meeshan iyo ceergaabada sheegayaan waa in ciidanka qaranka dabka mariyaan la isuma naxariisanayo wanaag iyo baxbaxu nimanka waxba kuma oqola waxay rabaan dhaawacaanad ka gaban had iyo jeer markaad farxadaha ku jirto haddii lagaa jiro waa halis dad badan baa sidaasi halis ku geli kara waxaan leeyahay dadka reer Soomaaliland way faraxsan yihiin way ciidayaan calankoogii iyo wuxoogii